رئيس الوزراء حكومة أفريقيا الصومالي مدن حسن علي خيري حفيزك كل كلمة قاسمة جود هي أدى قرمة مدوقة بسن وحبر شدة إذن كسينيس كأندرو أزولي أبو قشكو تمد مقالة مقدشو كدب كل أن كان لغة هدل يهرو مرين تود الشقين تصومالي يونسكو أي وزير كوحبر شدة عبدالله قوز حبر أقيب كأشركة يا أندرو زولو وحايك لسيحدين هشيز كصومالي يونسكو إساقا كاشان أيان هرو مرين توحبر شدة إذن الأديك سنيو تكنولوجيا عترياه wasiirka waxbarashada oo munaasabada saxiixa heshiiska ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aaminsanta in dhaqanka qayb ka yahay sooyaalka bulshada iyo jiritaankeeda isla markaana muhiim u yahay horumarka higsiga mustaqbalka isagoo inta raaciyay in Soomaaliya u taagantahay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhaxaysa UNESCO maanta runtii waa maalin baahda waxbarashada ee u aha farxad iyo dhirigelin weyn in ay nala joogto DG-ga UNESCO ee runtii waqtigeed xariiriga noo qurtay inay nagu soo sharaftay inay xamar timaado UNESCO sida ka warqabtaan waxa weeye UN-ka hay'adda ugu qaabilsan waxbarashada aqoonta iyo dhaqanka UNESCO waxa moodaa inaysan muqaal weyn hadda ku lahayn laakiin taariikhiyan Soomaaliya iyo UNESCO taariikh dheer ayay isleeyihiin ilaa waqtiga xurriyadda aan qaadanay wax badan ayaan wada qabanay maantana waxaa suuragal noqotay inaan dib u nooleyno calaaqaadkii aan la lahayn hay'adda UNESCO calaaqaadkaas wuxuu saameyn doonaa waxbarashada hoose waxbarashada sare iyo dhaqanka iyo sayniska iyo technology-ga waqtigii burburka kadib waxaan ku guuleysanay in aan dib u nooleyno national commission-ki national commission-keenna maanta si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa calaaqaad wanaagsan oo horumarin inuu la sameeyay UNESCO sidoo kale UNESCO waxaan isla wadnaa mashaariic runtii xoogan oo dhinaca muxuu ahaa manhajka iyo dhinaca muxuu ahaa culture-ka intaba saameyn weyn ku leh waxaan rajaynaynaa inuu aad u sii kordho haddii eebba idmo maanta waxaan jecelahay inaan aad uga mahadceliyo DG-ga oo nagu soo ziyaartay oo aan airport-ka ku ekeyn ee noogu yimid soona maray museum-ka qaranka muxuu ahaa maanta heshiis halkan nagula galay runtii waxay dowlad ahaan noo tahay tallaabo aad u weyn oo horey u qaadnay ayay noo tahay waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo also sidoo kale muxuu ahaa Swan iyo bahda UN-ka dhammaantood in ay maantay soo sharfeen waddankeena soo sharfeen muxuu ahaa institutions-keena muujiyeen inay na garab taagan yihiin waana ka mahadcelineen waxaan ku leeyahay soo dhowow waddankaaga waaye waxa waaye hadda kadib meel xitaa u soo dalxiisi kartid way tahay waqtigaaga private-ka aadan ugu faraxsannahay inaad maanta na dhex joogtid geesa kalena idana waxaa meesha ka hadashay agaasimaha guud hay'adda qaramada midoobay qaabilsan waxbarashada dhaqanka iyo sayniska waxayna sheegtay in Soomaaliya aad ugu faraxsan tahay inay heshiis noocan oo kale ee UNESCO la saxiixato Cabdi Axmed Gulleed Shabeelle TV